libaaxada geeska Afrika 1991 yaa Muqdisho ka kuday yaase laga kuday 2021 yaa TikTok ka kuday yaase laga kuday war hawi marka anaga waana la yaqaanaa anaga habar gidir iyo ma jeerteen bambar to bambar waa la isku hayaa mursadana السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن وناكسن داوديال ميل والبا دنيا كجوجتان وانيغو ولالكين محمد حسن يوتيوب كا داونيسان waa another one tii cadadiya ku cusubtayna soo dhow subscribe la channelka gambalelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay fiidiyogan like saar wadan ku maasantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadi dhaqanka aydna ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal oo ku falanqeyn doona xaaladii ugu dambeeyay social media gaar ahaan TikTok waxaan maqli jiray dagaalka oo ku sii fiday xaafado hor leh hadda aaladii TikTok wixii ka bilowday oo dad cusub ku soo biiray macnaha dadkii ku ogeedeen dad ka duwana imaadeen farxiyo zona oo gabar u dhalatay Soomaali Maxamed iyo Naciima Joker oo u dhalatay Soomaali Maxamed ayaa dagaalka soo galeen ayaga waxay u dagaalamayaan waa qabiil iyo qabyaalad laakiin ani Soomaalinimo reaction kan ugu bixina sababtoo qabiil 30 sano wadankeena wax kama jiraan ka dhigay dalka Soomaaliya dunida oo dhan maaragtay ayuu ka reebay oo ka haray Soomaaliya waa ogtihiin address xitaa mal Soomaaliya maanta qof wax loogu hagaajiyo intaan wax kale ma gaarsiinin qabyaalada gaarsiisay marka gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed laakiin ayaga hadda si kale u dagaalamayaan ama si kale arinta u soo galeen marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo farxiyo zona ku bilaaba marka hore FIFA hawiye libaaxada geeska Afrika 1991 yaa Muqdisho ka kuday yaase laga kuday 2021 yaa TikTok ka kuday yaase laga kuday war hawiyo ilaa goormee marastaan idinka cararay ilaa goormee okay waa aragteen farxiyo zona waxay leedahay viva leedahay Soomaali weyn ma dhaheys ayada laakiin ana dhahoyo viva Soomaali weyn 91dii yaa laga kuday oo laga orday 2021 TikTok yaa laga kuday oo laga orday tiri 91 wixii dhacay ba hadda Soomaaliya wali ay tabcaan la taasriir la saaranta xaqiiqda marka laga hadlo oo dadkoodii macluul u dilaysa kuwa xabsi ugu dhibaataysan yihiin kuwa ilmo looga qaatay qurbaha qabiil kasto oo Soomaaliyeedana ku jira dadka dhibaataysan dadkii laga kuday iyo dadkii kuday iyo kuwii ku dhex noolaa intaba dhibaatadu saameyn weyn ay ku leedahay meeqa hadda reerka ay u dhalatay zona dhibaato haysato qurbahan jooga qaar xabsi Afrika ku jira qaar Liibi lagu jirdilooyaa ma cadadna wala xisaaban 91dii wixii dhacay maxaan ka baranay wali wax ma ka baranin waxaan ka baranay in dalkeena uu dunida aqoonsan waayo baasaboorkiisa aniga aan la hadlayo ay naag dubcad igu tiri baasaboorkan ani ma aqaan muhiimna noo ahan mana ogin meesha uu yahayna ma naqaan laakiin hal baa muhiimadeenu tahay magacaaga iyo waqtiga dhalashada ee meeshaas kuugu qoran inaan ka guursado oon ka qorto ma ahane ani ma aqoonsani yidhaahdo xaqiiqda taas ma wax laga xumaada ahayn in dal islaameed aan imaado oo baasaboorkeygii la dhihi waayo oo caddeyntu ahaa inaan dunida ku travel gareeyo oo adduunyada aan ku maro in la yiraahdo ma aqoonsani yaa iska leh intuu ka yimid waa wadankee yaa anigana reerkeygana aan ka dhashay ee Soomaali weyn ay tiraahdo waa laga kuday iyo waa kudnay waa horta foolxumo weyn oo neheysata horaana idinkugu sheegay ilmahan ayagoo yar haddii dugsi iskool la gey lahaa intii lo'da iyo waxaraha ilaaliya la dhihino baadiyahaas oo biyo bacda iyo maxaa la yiraahdaa ay joogeen la dhihi lahaa dugsi iskool aada maanta waa la kuday iyo waa kudnay meelaha lama soo istaagteen
waxaan rabaa Naciimo Joker inaan haddana aan u gudubno finad la shiino ilaahay ma laga baqaa midaacada u hadalnaa mise serious u hadalnaa qabiilkan xagga u hadlaynaa shiino culay habeenkii dhow uu la dheelaayay wiilka waa la report gareeyay هاكن بقى مدن سميان asagoo caadi u soo fadhiyo sidaa hadda u sheekaysanayna laga tuuray live hayaha laga tuuro waa qabyaaladii oo qof ah waa u jeediin waxay caadi u difaacaysaa igaarkeeda ama igaarkooda ama walaalkeeda ama adeerkeeda ama abtigeeda shiina culey waxay taagan tahay waa laga tuuray live-ka laakiin shiina culey live-ka lagama tuurin kasoo ugu baxay kas anaga dhana u jeedna indheena maana siraayo waa maya shiina culey kas cad oo ugu baxay kas cad mar kale koogsoone raggii baarqabyada ii qalqalay beerka koogsoone ninkii burundi inuu iga cuno ii bariidinayaan bar kale ii tareen beerka koogsoone abaal badan abaal bara abaal buriya dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli lahaa beerka koogsoone qabyaaladii oo qof ah قمت هاقاتي قمت محل هذا ويرنيكي قمت محل هذا هاي وجدين نعيمة جوكر وقبيسة walaalkeed shiin culeyna u gabyayso waa u jeediin marka maxaan ilaa hadda baranaynaa ilaa hadda 30 sano ilaa iyo hadda maxaan baranaynaa Naciimo Joker maanta hadday joogi lahayd xaafuun iyo maxaa la yiraahdaa Garowe iyo Boosaaso waa u khilday lahaa laakiin maanta Naciimo Joker waxay ku nooshahay dunida koowaad weliba waxay ku nooshahay dalka adduunka ugu xooga badan sida caalamka lagu qiimeeyo dhaqaalo iyo cudud intaba ugu xooga badan oo la yiraahdo America ayay ku nooshahay waa dal horumarsan qaabka looga nool yahayna Naciimo Joker way ogtahay marqaatiyana ka tahay haddii ayadoo yar wax baran lahayd oo dugsi iskool la geen lahaa oo jaahilnimo ay ku kori lahayn maanta Naciimo Joker gabdhaha horuu maray sida Ilhaan Cumar oo kale ayay wax qabsan lahayd laakiin macal asaf wax ma la soo barin ayadoo jaahil ah oo aqoon lahayn baa waxaa la keenay America taasaana u sabab ah gabadhan maanta in ay ayadoo dunida koowaad joogto dal Mareykanka la yiraahdana degan ee qabyaalad la fariisato taasaa sababteeda leh taas baa sababteeda iska leh mar kale Naciimo Joker runtii mar kale marka annaga waa nala yaqaanaa annaga habar gidir iyo majeerteen bambar to bambar waa la isku hayaa mursadana dhulbahantaa u haynaa oo u jawaabaya hadday noqoto dudublana leelkasaa u haynaa haddii inta kaleeto ay soo qayliyaan qabiilada oo jeedin laf kasta oo daarooda laf kale oo habar maxaa la yiraahdaa habiyaha ku aadinaysaa marka Soomaali Maxamed ani runta idin sheegaa qof aan horta qabiil ka dhalanin oo Soomaaliyeed ma jiro laakiin qof qabiil faa'iidadiisii maanta heeya ma arkin wali qabiil khasaaradiisa lagu wada dhigan yahay reer kastana saameyn ay ku yeelatay qabyaalad horumarkooda dhalinyaradooda haweenkooda odayaashooda maanta reer ka adkaaday 30 sano Soomaaliya la joogana waa la la'yahay reer ku duulayo
dhameeyey oo gumaadayna ma lahaayo dagaal kastoo dhaca 5 cunug oo qurux badan baa ku dhimato lagu aasaa ilaa iyo hadda dhalinyarada waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda maankooda iyo aqligooda gelin la war maxaan faa'iidnay 30 sano maxaan ka baranay sababtu maskaxda ma shaqeynayso maskaxda aqligii wanaagsan itaal inuu karoon yahay bal eega la yiri aqoonta qofka waxay u tahay saldhig waa hagitaanka nolosha aqoonta yaa haddii canuga alifaxmale baahoskaale loo dhigin kadibna albaqra gaarin rajo lagama qabo qofkaas noloshiisii hore iyo tiisii dambeba rajo lagama qabo sababtoo ah maxaa dunidan aqoon loogu sameeyey maxaa jaamacadda laser maxaa jaamacadda oxford maxaa jaamacadda saas loo sameeyey haddii ay aqoontu wax tar lahayn maxaa jaamacadahaas adduunka magacaa intaa la eg leh loo sameeyey waxaa loo sameeyey in bini aadinka lagu hago ay isku hagaan laakiin wax ma aqaani noloshaba ma ogiba xayawaan iska socdaa naf waa igu jirtaa maahane xayawaan iska socdaa waxba ma ogiba aqoon la'aan waa iftiin la'aana layiri dadkaana arkaysiin dhanoo hadda is haysto aqoon la'aan la heerkaas u geenaya maanta shiino culey tuuladiisa hal ceel xataa kama qodin dadkiisuuna lacagta ku qaatay naciimo joker hal mashaariic ama hal mashruuc ay leedahay meeshay ka soo jeeda kama fulinin way ogtahay meeshay ka imaaday dhibaataa ka jirto lacag maalaa yacniyaana social media ka soo gasho haa waa ogahay dadaa waxay soo dhihi doonaa adiga naftirkaa meeshaa u dhalatay mashaariic ma ka fulisay aniga lacag aan mashaariic ku fuliyo ima soo galin laakiin ayaga waa soo gashay waa la hubaa sababtoo ah aniga dhaqaalaha aan social media ka sameeyo meel wax lagu samayn karo ma gaarin sababtoo ah waa u jeediin viewska youtube-ka 1,000 iyo 500 iyo qofka daawato waxa waaye waa iska baashaalo uu isaga joogaa maahane oo fikirkaaga iska dhiibo lacag meesha ma jirto laakiin qofka markay 80,000 100,000 daawanayso qofkaasaa wax mashaariic samayn kara iyo qofka hal habeen 7,000 qaadanayo qofka 3,000 hal habeen qaadan dadkaasaa mashaariic marka dadkaas waxaa loo baahan yahay deegaanadooda iskool inay ka dhisaan maadaama ayaga ay jaahilnimo ku soo koreen inay dib dalka u fiiriyaan iskoolo u furaan haddaani awoodo oo maanta social media hanti wax ku oola aan ka heli lahaa iskoolahadan furi lahaa qasab sababtoo ah waa ogahay in dhalinyaro badan oo Soomaali maxaa la yiraahdaa hooyadood iyo aabood jaanis waxbarasho ay siinin sabab jirta awgeed marka iskoolo waxbarasho oo lacag la'aan ah wallahi u furi lahay sababtoo ah waxa Soomaali wareerinayo waa jaahil nimo si maskaxdaas loo dhiso war qofka dugsi hoose leh dhigto wax xishoona waxyaalaha qaar waa astanto ka ahaana markii video in la fogaanin tani kulantideena dambe waxaan idin leeyahay